madaxa hay-adda qaramada midoobay UNHCR ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku sii anbaqaaday wariyaheena wafdigan uu hoggaaminayay madaxa hay-adda qaxootiga qaramada midoobay ee UNHCR Filipe Grandi ayaa markii ay ka soo dayeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa ku soo dhaweeyay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Abdulqaadir Axmed Khair wakiilka gaarka ee qaramada midoobay qaabilsan Soomaaliya Major Kitini Muslim kale wafdiga maanta yimid waxa qayb ka ahaa Maxamed Cabdi Afi oo ah ergay gaarka ee UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika madaxa hay'adda qaxootiga qaramada midoobay ee UNHCR Filipe Grandi ayaa ka madceliyay soo dhaweynta loo sameeyay waxana uu sheegay in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan sidii la sii kaashan lahaa caawinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka ku soo noqonaya our main task of course has been for decades to support Somalia shaqooyinkeena ugu waaweyn waxa qayb ka ah daryeelka qaxootiga Soomaaliyeed kuwa gudaha iyo dibadda ku nool oo aan caawineynay 20 sano la soo dhaafay waana sii wada doonaa gargaarka aan u fidineyno dhabti waa garowsanahay in horumar la gaaray dhanka nabadgelyada badqabkooda iyo daryeelkaba ee wadan kasta marka waxaan rabaa in aan idin la wadaago farintan dabcan qaar ka mid ah qoysaska qaxootiga nafsi ahaantooda ayay dalkooda dib ugu soo laabteen waana ka caawinay dhanka deegaanka iyo arrimaha bini'aadnimada waxaana arintan kala kaashanaynaa dawladda federaalka Soomaaliya oo aan ka wada hadli doono qorsho dhisme lagu sameynayo waana maasantiin wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Abdulqaadir Axmed Khair ayaa sheegay in madaxa hay'adda qaxootiga qaramada midoobay ee UNHCR Filipe Grandi uu booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho waxana uu kulamo la qaadan doonaa buu yiri madaxda dalka madaxa hay'adda qaxootiga qaramada midoobay High Commissioner Filipe Grandi oo booqasho rasmi ah ku yimid wadanka Soomaaliya anigoo wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda yan soo dhaweyn diiran yaa lagu sameeyay VIP commissionerka wuxuu joogi doonaa maanta iyo berri intuu joogana kula kulmi doonaa madaxweynaha iyo wasaaraha iyo wasiirada berrina wuxuu ambabixi doonaa dilo yaraado ismaayo si u booqdo xeryaha qaaradadkii ku soo noqday qaxootiga ku soo noqday wadankii